تأتيني يا إلبو عاشقك شيدة ترن Soomaaliyeed oo dadku la jecel yihiin inta badan ee dadkuna yiraahdaan ee talawaa sawt raxmada qarniga ee dad tabaan waxa tahay fanaanad aad loo jecel yahay ee muqdisho joogta oo in dad joogta oo liba show ee dadka Soomaaliyeed ee u reeqan aad ka dhigtay marka ee bal muqdisho ee dareenka aad ka qabtay iyo kan hadda aad ku aragtay ka war wallahi ee horta dadku iskuul ma aanu markii goorba dareen xun kama qabin muqdisho markii goorba waa jecla aan sidii ay needdeedii hamigeygu ahaa umbana waxba igu dhaceen oo la isoo dhaweeyay aan aad baan ugu mahadnaqayaa shacabkayga reer muqdisho aan iyo mas-uuliyiintayda dhammaan salaay soo dhaweeyay taay markii kugu horeysay miyaa mise horba u timid may mar hore waan imid laakiin hadda saan ugu baahay ugu maan baahay markii hore waa tahay waa kaaga mahadcelinayna waqtiga fiican inaan kula qaadano annagoo islahayn one day yurub geenyo soo har fadhiisan doontaa dabcan waa isurta gashay aniga in badanna waxaan xiiseeyaa suugaantaada dhowaan go'aan ay qaateen kooxda xidiga geeska ood ku jirtay oo la dhigi karo yurub geenyo alleele waxay ahayd waa xidigta kaliya ee ka dhex muuqatay kooxda go'aankaas waxaa kooxda looga saaray nimcaan hilaac oo muqdisho yimid hodan cabdiraxmaan oo iyaduna muqdisho timid yuusuf hanad oo adigoo kula socda iyo adoo yurub geenya bal ka waran go'aankaasi wallaahi waa su-aal qaaliya aad baan usoo dhaweynayaa horta go'aanka ay gaareen xidigaha geesku mas-uuliyiintooda xidigaha hadday noqoto axmed wiile hadday noqoto xasan dhuxul hadday noqoto xubnaha kooxda xidigaha geeskaba aad baan usoo dhaweynayaa saddexdaa qofee kalena anigu afarta ku ahayna waxaan umalaynayaa san anigu ugu faraxsanay go'aankooda in usoo dhaweeyay xidigaha geesku ay gaareen inay iyaguna ugu faraxsayin hodan iyo nimcaan iyo isfarad sababta ma kuu sheegan marka may waxaa ma sheekaro waa go'aan iyagu ay soo gaareen fanaaniinta xidigaha ood sawada shaqeysteen markii go'aankan la gaaray kusoo wacan hadday kusoo wacan maxay iskuu sheegan horta imay soo wicin waxba ma ii sheegin waxaan ku arkay unan miryaagu maan ka arkay afar qof oo xidigaha geeska laga saaray xidigaha laakiin sabab alaalihi sabab ay nagaga saarin oo xiligaan umay soo sheegin manayna soo garaacin ma jira marka waxaa jira sharci kooxda u degsan oo qofka haddii uu tago magaalooyinka kale in kooxda looga saaray ama lagu ganaaxay maya fanaaniinta xidigaha geeska jawad way tagi karaan nairobi way tagi karaan etoobiya way tagi karaan laakiin waxaan isleeyahay maraa muqdisho inbaa la diidan yahay maraa diinta inuu ka baxay in diintiiba ka guban garan waaye ninka muqdisho yimaadaa waa tahay hees waxaad qaaday muqdisho adiga iyo maxamed tabanle ma la oran karaa marka heestaasa dhibaato keentay oo kooxda lagaga saaray maya heestaaso keliya maaha waxaan qaaday heese kalena waan qaadi doonaa madaxweyneheena cusub ee farmaajo hees baan u qaaday aniga yuusuf hanad heesta aniga maxamed tabanlena waan wada qaadnay laakiin maaha heesaan isleeyahay waxa iyagu ay diidan yihiin wallaahi ma garan karo ama waxaan ku qiyaasa xataa ma aqaan laakiin fikirkooda waa soo dhaweynaya waana ku qanacsanahay
go'aanka xadiga qaateen iyo waliba mid kaaga mustaqbalka
kulli horta anigu argeysa wadankayga ciidanayga wacnay saxdiga geysku shalay nimid keen maanta nimidii karaan waxaan leeyahay waqtigan doono waan tagaya shacabka reer Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan adduunka daalidisna hadda salaamaya hadda waxaan sidee meesha af Soomaaliyeed laga hadlo dhanba meeshii dantaba noqotee meeshii laba tabaadaba inaan tago insha Allah oo ku rajaynahay intay taageerta iyo intay maqasho iyo intay xiseysaba inaan qancayna diyaar baan u ahay wataay taageerayaashaada farintaad u direysaa maxayta taageerayaashu waxaan leeyahay meel walba joogan salaanka iyo laabana hawadeedii soo marnaya meel walba joogtaana waan idin jeclahay adduunka dacaladiisa inta ku kala nooshin inta nool ahayna waan filayaa inaan idin imaado mar ahaan oo meel walba meeshiisa ku soo qalciyo insha Allah waata yurub taageerayaasha oo kala duwan yihiin qaar aan meel adag qaar kaas waxa kamida haddii aan qaldanayn in la yiraahdo Daawo cusub oo heesta Muqdisho ugu maqaala inuu leeyahay waxaan kamid ahay dadka taageerayaasha gadaal uga soo biiray difaac iyo weerar intara waxa la sheegay inuu ku fiican yahay bal ka warran isaga heesta Muqdisho qaabka kugu dhibay horta Daawo cusub aad baan u salaamayaa walaalkay heesta Muqdisho codsi aniga iga yimiday ha noqoto mid isagu oo aniga codsigayga ii tixgeliyay oo niyadeyda ka dhaxadlayna ha noqoto heesta Muqdisho waxaa leh Daawo cusub unaad u salaamayo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba joogaan Daawo cusub fikir khaldan baa ka aaminsantiin in xunbaan u haysataan laakiin Daawo xun maaha shakhsiyaadkiisa kor markaa ka arkaysaan waxa isleedihiin waa qof un Daawo cusub wuxuu wax dad badan ba wax isweydiinaya oon anigu waqti xaadirka intaanan wada anaanan iyo Daawo heshiin waan ku jiray waxaan sugan jiray uu Daawo waxa uu sameynayaa laakiin shakhsiyaadkiisu Daawo waa inaan u wanaagsan shacabkan waxaan leeyahay Daawo fikir khaldan baa ka aaminsantiin insha Allah ilaahay idin soo hanuuniyo Yurub dabcan Yuusuf Xaalad Muqdisho ayuu joogaa waxaa jira fanaanintii kale hodan cabdiraxmaan dheere iyo nimcaan cabdiraxmaan hilaac oo asna jooga suudaan go'aankan markuu soo baxay miis xariirseen maka wada hadasheen go'aankan xidigaha geeska horta go'aanka hortiibo is xiriirin jirnay oo dad isjecel baan lahayn hodan iyo nimcaan yuusuf inkastoon dee yuusuf wada joognaba wada yuusuf dad meel wada degano kali wada degano marka hore wada socdo fikirkoodu mar walba is waafaqsanaa aanu ahayn laakiin labada qof ee kale naga maqan markayga hore waan is xidhiirin jirnay haddana nimcaan uu soo socdaa insha Allah sabtida dambe inala jooga haddii aan loo idhaahdo hodana kale waxaan filayaa inaan Muqdisho kusoo dhoweyn doono insha Allah yadan hadahay showga dhawaan aad ku qabatay dad badan weli ciil qaba oo leh showgan dhaafay waxaan rabnaa mar kale Yurubee inay noo ciyaarto show noo qabato marka dadkaas maxaad leedahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba shacabkayga waxaan leeyahay waan jeclahay insha Allah waxaa ku faraxdana oo qurux badanna ama isaga noqoto ama muuqaalkayga ha noqotee waan idiin soo wada insha Allah okay taas ugu dambeysa dadban waxaa aaminsan Yurub hadda Muqdisho joogtaa talo ma naga tegi doontaa ma soo nala sii joogi doontaa may ma tegi doona insha Allah haddana xataa lacala tagana saaxiib kale dhammaan maayo laakiin hadda inaad tago qorsheega iguma jirto insha Allah waan joogaa shacabkayagana waxaan leeyahay waan kala dhigi doonaa waa tahay dabcan Yurubiyeen say u sheegta waaye shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasheeda waxay u ballan qaaday in ay meel walba ay joogaan oo xataa labada qof meesha isugu timaado in heeseeda quruxda badan heeseeda dareen kale ay ka qabtiri doonto anna waa kaga mahadcelinaa ka cabdiraxmaan ahaan waqtiga siisay waan ku faraxsanahay inaan wanday aan la sheekaysto Yurub Geenyo oo in muddo aan heesaheeda dhageysanayay Yurub Geenyo aad u mahadsan tahay انتين قلبي فرنكوي
عاش داوو ويفريه ما عاش داوو سيدو ما يغو في ديري ملاحظة الكالي كتي لي خموصة لي فيك دي سيدو وانا كيغو في ذي داري حتو كوغفا في لا ملاحظة الكالي كتي لي خموصة لي فيك دي سبحان الله كم إذا كوحد حد يجها جيس كا يا سن إلى فدية أو سير جي دوان شو مقدسكت جي جوجنا إن يوسف سبحان الله إن صدوا مقدس عدي وان دوان مقدس عدي باشو صدق كلام الله تنتهى بتاع وكم هذا عيننا يعني مركي كجور يسميه مقدسو مقدس ومركي جور يسميه مقدس شيء متي إن هرت مركي هرنا وحنا كأمس أنا مقدس فكر فيها صح حتى مركي عن إمدينا دو حبان أركي ودل الساندات السان تنبضة ما شاء الله yeah. ما شاء الله عاد تلو راح يسني مجالك إن الكوسة دو إن طبعا وجعلنا هاي ونقصد دو إن دونا إن شاء الله إنتي كبرنا وشود ويسير إنتي كبرنا ورتشين إن شاء الله بطاي هدي أن هروس عن بالكور عن قان كدوان حديقها جيسكا يذا قدميه لوس اللي إن الأبصارح قان لجاري أفر فنان يوسف هند أضيقة يروب جيو نلعن هلا يهان عبد الرحمن كهر الله سعد بالكبر نقول أنك هذا هان يوسف هان سو كليه أنا جاهرت على محمه كل واحد جاه جيز كوم أسبوع قفل على السعر وقفل بسوبه فيه إن نك حسن حل إذا أنا عبتي سمعنا وعاد بس إنه فنان كسعر فنان كسوع لي تاسو حصب ما هو حصب كحدة طلبات الشيء جيو حا أنا جا هذا نقول حماضي فنانين هدي اللي يحي قبيل وان كما دحبرنا الله فنانين صوماليات وحق روح بضن مر والبع سيدي دلك تدك أمدين الحايين صوماليات اسكو كيني الحايين عانيقا واسود لوين يا فكر كحدقاء كيس كاين لك سارين ما دام اسكو ذا الرعين يقو يروبا قرع لديكن ها سيبطا يقو فنانين ما دام يديو حتو هرتو حاجندو وعدنو يالي مثلاً، كوه من الدنيام يكلا تمرين يوحيله هاي، وحيله هاي ذين. برسس لرا. ها، برسس كن دكوا مثلاً كي حمر تجا وكب حيامش. أنا جوه حنا لاص وشعري وأنا لويلي خلت كاسات كشين لما تجني تاسع ليدين وحشر ما يحين. أنا كل ما نرد. أنا جوه ميري أقوم بانك ما قلنا. من الحيل تلاقي صابت مود. ماي. إذا أنا ويدينا مثلاً وايد قف كي كل سحر على راح يرد سبب تلويدية. وقت. يا بطل مرك هم يدو عصب معني كلاف سلاح ليدا هدو حن حسن بحول ليدا هدو قدومي عصب واحد قدومي عصب كواحد لكن أنا أدو حن وح ماضي تي فنانين وحي عين قرن إني فنانين قبيل سكديكا تسبن أدو وح ماضي شعب كصوماليين عن فريا حتى نكر رالي قلين كريا ده كمر رالي قلين كريا ما حد رالي قلنيا تي شعب كصوماليين ده قد يدي قبيل كلبو كلو أبو رأيو يا إن أي اسمي ديشين تتكيده كور تجلها أي أحيان ما تصدمي أحيان تد إلى هذا فنانين أنا بكون وقعد أيانا أنا بفنانين سومالية ما شاء الله نحن ما تنا أحيانا بطاي كم قرش سنت هاي إن هرجيسة إن تقولها بتحديات كلها بتنا نيدا تمحي كل شيء كذا هرجيسة قرش سنت هاي نقولها بتنا ما كلها من وقتن كي قوتس Somali. Pemegaladi. Ungu lawan ya, saya tahu. Betul tu, kan? Mantap, biasa. Hamar. Soal serangan. Orang mukus ya. Sepiham. Saya tahu. Betul. Hisab itu macam mana? Harba. Datukinan. Kau kusin. Ia tu kau macam mana? Show kerusi bukan. Tapi kau harba hisab usut. Aku mesti ada orang yang bukan. حسبان كوقاريان حمد كوين وذا قاعدة بيج كيجة حمد كوين ها صح هيسا تقدم ما هيسا الله هاي نكلا قرن انت قالن شانولي قرداتو يدا دمقا تكيكو
عذاق روح غيستو تمر قيمة كرو قمتي خوين كي خوين كي لو قري لو قري لو قري يسلوتي رمبات إيدح قاتو وتاي وتاي مصلحة صارت المدير وتاي جست اسمه حطلق الدار الحمد كوين طبعاً الحمد كوين وحنا النهاية أذوها رجيت الجوع وكسلان كوس صدقني وكسلاني وتاي هيس لا أبتدي دار داهر عبد الله على السو نا أنا أدرى هستيك صعد صدينا رينجر هيس قصص هيس تنهدا تنهدا أنا أذوها نوقع أذوها مركي هيس هيس تو هيس عطسي Ashaku kumata khai Walla kuma irade Marka u kalka galo Kamin ta kugarata Kaspa shada terenke Kaspa shada terenke Hada laiska keniyo kafta u kawaiye Inta ankoriyo hosko hashada anku kabo Kalam kuku kala digay Tira laguma kobe Kalam kuku kala digay Tira laguma kobe Hada laiska keniyo kafta u kawaiye Inta ankoriyo hosko hashada anku kabo Kalam kuku kala digay Tira laguma kobe Kalam kuku kala digay Tira laguma kobe Lisan iskabai yo kiga hayl kani guwai Hayda yo kaar kuye Gormadi kalmai Gormadi kalmai Otka sidib taan qabo Lisan iskabai yo kiga hayl kani guwai Hayda yo kaar kuye Gormadi kalmay Podcast yidib taan qabo Waye anii noo arba codsigii Haye Codsigaa Ha hees kale inaad ii qaato Ina aan bogsada Ismo daye Halki bogtay waye Buktiwi banantai Aya manafsi Mai ehtanu Wanku samraya Nafsi gasidodi Wanku alalak samraya نفسي يسيد هذه أتا يوسف هانا داد بضان حل يدي برسماتك واي واي حارونتي مرتدي من دادة ناشنال تياتر وحان إني نيدود أدبع اللي سي أتسوح سوسي بك هستان ياس كلها هستو الله وقرامي فنانيتي سومالية دخوري وقرامي إيسا قرامي حبيب قليف عمر بره بغول iyo in maxamed salaaban tii oo kale Allah uu naxariisto Allah uu naxariisto labada boo dhinteen fanaanida uu jacalaan taageer jiray aha iyo de Hiba Nura Zara Ahmed iyaguna de way joogan ifkana way ku nool yihiin aad baan u salaamay ayaa markaa qaraamigan qaadi jiray iyo maxamed xasan kulli oo kale codkaadu ugu fiican yahay codka qaraamiga waa maasan tahay waxaay ugu dambeyn taageer yashada meel bay joogan waxaad leedahay ugu dambeyn taageerayaasheeda meel walba joogan oo salaamaya dhammaantood ugu isku duuba
marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn ayaan salaamayaa si u dhantahay marka la qaadqaadayo fanaan Soomaaliyeed baan nahay marka Soomaaliya ama Soomaali meel ay joogto walaalo waan salaamayaa dhammaantood idinkana salaam baan annaguna ku salaamaynaa waxaan leenahay fanku hawaar indigana waan salaamayaa Sami Bashi, Fatka, Abdulnasir, Intaba iyagana waan salaamayaa sida waxaan igu soo dhaweeyay studio halkan. Aad baad u salaamin tihiin. Sami, waxaan u maleynayaa ula badan baa isku keen dhiman inagana.